iyadoo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyay ee Komishanka Qaranka Soomaaliland uu asteeyay in lagu qaato kaarasho cod bixinta Jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobollada Salaal iyo Awdal ayaa waxaa guud ahaan ba gobolka Salaal buux dhaafiyay dadweyne fara badan kuwaas oo doonaya qaadashada kaarasho cod bixinta Jamhuuriyadda Soomaaliland balse waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo guud ahaan ba ku gadaaban gobollada ay ka socoto qaadashada kaarasho cod bixinta waxaana dhibaatooyinkaasi ka mid ah goobaha diiwaangelinta oo aad u yar iyo saxmadda dadka oo aad u fara badan ciladaha dhinaca kombuyuutarada oo ku badan goobaha ay diiwaangelintu ka socoto taasoo mararka qaar sababta in wax ka yar 4 qof maalintii la diiwaangeliyo iyo sidoo kale muddada 4 cisha ee gobolada Salaal iyo Awdal Komishanka Qaranka uu asteeyay in lagu soo diiwaangeliyo muwaadiniinta oo aad ugu yar taas oo sababaysa in dadweyne fara badan ay xaqoogii muwaadinimo heli waayaan dadweynaha qaadanaya kaarasho cod bixinta telefishanka caalamiga ee RTL TV mikrofoonka la dhacqaaday ayaa waxay cabasho ballaaran ka muujiyeen sida ay wax u socdaan waxaana kamid ah hadaladoodii caayga Muuse leedaa Muuse Cali baa leedaa waxaana ay bulshada reer xariirad saas tartiib waxaan ka warbixinayaa goobtan dhibaatooyinka ka jirta waa dhibaato aad u xoogan baa ka jirta wax hawlo kala socotaa ma jirto tan iyo shalay maad aragtaasay alki aan maad aragtaasay aan taagnayn fiilihi baa sidii taagannaa shacabkaasi waa shacabkii shalay fiilaha istaagay ilaa hadda waxaa la leeyahay kombuyuutarka xun mooteerka xun farsamada wax ka cadilan yihiin saasun baa la leeyahay marka waxaa ka codsanaynaa dowladda Soomaaliland inay goobaha ballaadhiso waa xariirada degmada bismillaahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu xagga madaxaan ku suganahay waa degmada xariirad meesha aad arkaysaan waa goobtii goob b diiwaangelintu ka socotay waxaan arkaynaa cadaadis fara badan iyo cidhiidhi fara badan baan dareemaynaa haddii aan nahay bulshadii degmada xarad waxaan aad iyo aad ugu baaqaynaa jamhuuriyadda Soomaaliland iyo weliba komishinka oon ka codsanaynaa inay baaqayaga aan ilaa shalay ilaa maanta aan u soo gudbinayno inay si degdeg ah nooga jawaabtay goobaha noo soo biiray allahumma salli ala sayyidina maxamed salaatu wassalaamu ala rasuulillah sallallahu alayhi wasallam maanta waxaan joognaa xariirad b goobtii xarad b baan joognaa waxyaabaha aan qalka kaga hadlayna ka cabanayna waxaa ka mid ah deegaanka dhammaantii oo degmadiisa ilaax gaar ahaan xariirad waa saddex goobood saddexdii goobood waa mashquul way mashquulsan yihiin dadkii waxaa kala badan goobta meesha taalla kala badan komishanka qaranka waxaan ka codsanaynaa in goobaha la soo kordhiyo waa qaylaynaa ayaantii la bishalay ilaa maanta waan qaylaynaa waxaan leenahay alla noo dhagan nuglaadaan leenoo goobaha la soo kordhiyo xariirad waa buuqoo dadkii shalay galabtii shalay subaxii fiidaha galaa maan xilligan jooga saddexda goobood ee xarad waa sida Habaas waa sida Abduqaadir waa sida Jiri waa sida Nuurada waa iyo Sheekh Ciisana waa sida waxaan leenahay goobaha la soo kordhiyo komishanku aan noo dhagan nuglaado si dhaqsaan u codsanaynaa inamada shaqaalahana waxaan ku codsanaynaa iyaga laftooda inay si wanaagsan u shaqeeyaan 30 qof waa ilaa saaka ilaa iminka meelo qaarkood ka baxday taasina caqligal maaha suragal lamaaha kombuyuutar baa xun maxay baan kari lahanahay kan baa sidana taasi wax suurtagala taasina ma ahayna taana waxaan leenahay aan loo soo diro raggii cila saaradii cilada saaraya loo soo diraan leenahay kulli odayaasha iga dambeyn doona hadalka waxaan leenahay komishankan ku codsanaynaa alla soo kordhiyo goobaha alla soo gaaro dadka waa dadkii shalay subaxii joogay waxaa xilligan jooga goobtan iminka cod bixinta kaar qaadashada wadaniga dhegaystae goobtan aan iminka cod bixinta u joogno goobtan aan u joogno kaar qaadashada dhibaato weyn baa ka jirta dhalamaan saaka ayaan u taaganahay marka waxa weeye horta 200 inay qaadatana ma waa systemkii waxa lagu isticmaalay horta waa computer qoraal maadaama inahayn saas darteed dhibaato weyn baa halkan ka taagan taasaan cod bixin cod dheer aan ku gaarsiinaynaa dowladda ayaan leenahay waxa xaggan ka jira inay hoos soo eegto saacadii aad aragtaba waxaan ka socdaa hal qof oo keliya ayaa soo baxay marka dadka meesha joogaana aad bay u tiro badan yihiin ilaa 5,000 oo qof bay imika halkan dhan yihiin ilaa weli laba baynaa qaybta u socoto diiwaangelintu marka waxaan leenahay mid dad 10,000 ka badan hal meel hal kombuyuutar oo keliya in wax lagaga sijilo arrinkaas aad baa qabday waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliland arrinkaas si degdeg ah inay u soo farageliso kombuyuutaradii baa lagu yar waqtigii baa lagu yar oo 4 cisho lagu soo booqoo dhammaan la leeyahay way 4 cisho wax lagu filan maa bil baan xitaa lagu filnaanay hal kombuyuutara